بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسودة وادا أم زبير سلمان تو هداي وعصب تاي سبسكرايب كم بلال كان فرو أصحابي سودة وادا ما انتو حنو وادا برنامج أنا عازي هين يا أباي باشي كذا كودها برنامج كاسو كسابسا وحيابها وجيغ وفي عن هداي أهالا يندادا هداي أهالا هين قرحينتا وحكالي قايدة دلال sidoo kale waxa ku fidinaya maqaarka insha Allah qir barnaamijkaas aan rawaas xawe inaan ka hadlo sidoo kale na taban sheey oo waxtar u leh ee wajiga nafaqo u leh inaan nila wadaago soo dhawaada meel walba joogtiin sida horni u sheegay asxaabteeda qaaliga maanta waxaan noo wadaa taban sheey oo waxtar u leh qofka binaadinka wajigiisa ee hadii ahaalay maqaarka hadii ahaalay qurxinta hadii ahaalay cadeenta dhamaantood insha Allah waa wax aad ka faa'iideysan doonto wax aan kiimiko ahayn oo wajigaaga ficnaan maahayna wax dhibaato aan u keenayn insha Allah qeyr barnaamijka maanta saas uu ku saabsan yahay ka faa'iideyso insha Allah haddii oo wajigaaga maqaarkiisa soo laabmi ii haddii oo wajigaaga aad u baahan tahay inuu kuu qurxaado oo kuu dhadhalaalo oo hee iyo abbaay waa sheekada kowdhaha insha Allah qeyr asxaabteeda aad ugu faa'iideysta waa barnaamij aad iyo aad u fiican wallaahi waxaan ku dhahay haddii aad ka faa'iideysataan ama aad joogtaysaan waxyaabahan hal ka mid ah hataa isbeddel badan aad ka arki doontaan insha Allah qeyr soo dhawaada mar kale ee barnaamijkeena maanta waxa ugu horeeya waxay tahay ee waxtarka wajiga wajiga sembra waxa waa meesha laga socdo ee qofka binaadinka hadii wax yar garaafa oo ku gaaro ama hadii oo wax yar oo maxaa la dhahaa oo disdis ama iskale disdis waa wada taqaanina ama leena ama laab soo galo ee waa dareemaysiin yacni qofka binaadinka meesha laga fiirinayo inay tahay wajiga da ahaan laakiin haddii ogaatid inaad isku dadaashid da'da waxa waa number waayay sa hor loo sheegay ee number kana haddii oo aad dareen la'aan aad ku heysato wajiga waa ka hee waa ka bus bus maan ku dhahay abbaay waa sheekada kowdaha marka asxaabey qaali asxaabteeda qaali waxa ugu horeey qajaarka qajaarku wuxuu faa'iido badan u leeyahay wajiga kow ee maxaa la dhahaa wuxuu ku nadiifinaa wajiga tan labaadna ee maqaarka wajiga oo kala laabmay ama laabka soo galaayo ka fidinaa haddii aad haysato maxaa la dhahaa asigoo oo maxaa la dhahaa fresh ah waa isticmaali kartaa haddii aad ka haysatana kareem ahaan waa isticmaali kartaa labadaba qajaarku waxa sameynaysaa marka uu horeeyso waa shiidaysaa marka shiidid waa miire marka miirtid ka bacdi kan aad miirtay meel aad dhigaysaa kii aad shiidina waxaa samaynaysaa wajigaa marine markaa wajiga aad mariso oo wajigaaga qax oo ku naqdo kabacdi waxaa samaynay waxyar kabacdi adiga ugu yaraan nus saac kabacdi waxaa samaynaysaa kan biyaha ahay aa haddana wajigaaga ku qoyaysaa marka kan biyaha aa wajigaaga aa ku qoydid kadib waqtiga qabeyska markii la gaaro waxaa samaynaysaa saabuun saabuunta ugu fiican wajiga loo isticmaalan waxay tahay saabuunta oo briiska asxaabe saabuuntaad briiska kusoo dhaqanaysa wajigaaga wuxuu naqanaan ku dhahay quruxii dhadhalaalan ku dhahay ana caadi ahayn iyo abbaay waa sheekada kowdhaha insha Allah qeyr ku dadaal inaad wajigaaga aad mariso qajaarka haddii aad awoodid insha Allah haddii aad ka haysato maxaa la dhahay asigoo scrub ah haddii aad haysato asigoo creme laakiin waxaa ka fiican inaad isticmaasho asigoo oo hee iyo abbaay waa sheekada kowdhaha insha Allah tan labaad waxay tahay haddii aad rabto in wajigaaga ku dhalaalo oo da'daada ee sideeday ku ahaato aan lagaa kisin aan ku dhahay oo tahay qof sanad walba 15 jir ah waxaa isticmaashaa maxaa la dhahaa suuga idaha isticmaalaysaa suuga idaha markaa isticmaashid suuga idaha wuxuu kaa dhigaa ku dhahay qurux dhadhalaal 15 jir maasha Allah adiga dhan aad isticmaalaysaa ku dhahay korkaaga wuxuu naqanaa ku dhahay sawin bax sawin bax sidoo kale suuga idaha marka aad oo idaha waxaa fiican kan oo hee jabsaday idaha weyn marka aad suugiisa isticmaal leysid asxaabe dadka qaar waxay sameynayaan caagiga ku shubayaan waxay ku dhahayaan suugan suug ida waayo waa fiican yahay waayahay suuga idaha ma la diidaayo laakiin suuga idaha naftirkiisa waqti uu ku eeg yahay haddii oo waqtiga oo yacni inuu yaalo oo kaa moodo waxaa ogaanaysaa wajigaaga inuu soo baxayo marka aad meelsid fiiman inay kaa soo baxayaan haddii aad isku aragto in wajigaaga suug ida markaa maris fimin ay kaasoo baxaan waxaa ogaanaysaa suugaas lagaa gaday ama suugaas inuu yahay suug soo daahay ama inuu yahay suug waqtigiisa gaarin yacni wan aan oo wili weynaanin oo waqtiga oo yacni weynaanshada aan gaarin ay dadka ugu gadaan yacni suug jabsadi waaye wan jabsadi waaye sidaas darteeda suug idaha wuxuu u fiican yahay wajiga tan saddexaada waxay tahay karootada karootada sidaan wada ognahay inta badan haddaa soomaalina waxaan aad ugu isticmaalnaa ansalaata inaan ku darsano amis inaan cunto ku darsano dadka qaaraaba oo yar aaba waxay ka sameeyaan juus ahaan ay u samaystaan
karootad waxtar badan ay leedahay asxaabaysa hor u sheegay ee janaalkayga hore aan kaga hadlay ee waxtarka karootada ay leedahay saas darteed maanta waxaan soo qaatay karootada inay faa'iido u leedahay qofka bini'aadinka meel walba faa'iido ugu leedahay haba ugu badnaatee jir ahaan marka wajigaaga aad mariso karooto karootadu waa shiidaysaa ama caana ku shiidaysaa caanaha caadiga ah ama mac ha ahaato ama geel ha ahaato inoo yacni oo caano garoor oo ka naqda ma la rabo caana maca loo baahan yahay waa shiidee markaa shiidid kadib waa miire markaa miirtid meesha waxaa kasoo heraya guruf gurufkaasa waxaa samaynaysaa wejigaagaa marinaysaa hor u sheegay sida qajaarkaoo kale markaa gurufka wejiga aa mariso dhacaankii oo caanaha iyo karootada ahayna biyo badan marka ugu horeyso horta ma ku shiidaysid ilaa qiyaasta wejigaaga taqaanaa dhacaankaas haddana waxaa marinaysaa wejigaaga wejigaaga wuxuu kuu naqanayaan ku dhahay iyo abbaay waa sheekada kow dhaha quruux haddana waxaa naqanaya haddii aad maalin walba aad joogtayso adiga dhan waxaa naqanaya midibkaaga waa isbedelaa midib qurux badan oo sida dahabi camalaa naqanaya soo tijaawiya wax loo huba waayo boqolkiiba boqol wax oo kiimika ah manii sheegooy wax wejigiina dhibaato u keenaya manii sheegooy waa wax heerbale eh mar walba haddii aad ku dadaashid waxyaabaha dabiiciga ah dhibaatama kuu imaanayso sidoo kale qodobkeena kale xiga waxaas yahay xulbada xulbada haddii aanahay soomaali in yar ah waxay ka isticmaashaa juus ahaanay u isticmaashaa qaarkoodna waxay u isticmaalaan way cunaan xulbada waa la shiidaa markaa shiid wejigaa marine markaa wejiga aa marisid kadib waxaa samaynaysaa ayaduna waa ka dhaqaysaa markoo kuu qaleel naqdo maqaarkaagana waa kuu fadinaa wejigaagana wuxuu ka dhigaa qurux maasha allah aan caadi ahayn ayaa bay waa sheekada kow dhaha insha allah kheyr soomaaliya meel baad joogtiin waa musubeer salmaan tu haddii aad igu cusubtiin subscribe-ka dhaac like-ta baac commentiga juug sheertana shab iyo abbay waa sheekada kow dhaha waa iga faa'iido doontaan qodobkeena xigaa waxaas yahay briiska waaye bariis waa wada naqaanaa inta badan waa cunnaa waa isticmaalnaa bariiska laakiin waxtar badan u leeyahay qofka baniaadinka asigoo ceeriini haddii aad isticmaalaysid bariiska waxaa aad u isticmaalaysaa wejigan waa u isticmaali kartaa sidaan hore fiidiyoogii hore aan u sheegina timahan waa u isticmaali kartaa wejiga marka sidee loo isticmaalaa bariiska sida tan soo socoto waxaa samaynaysaa marka u horeyso biyaa ku qasaysaa yaraan qiyaasta adiga isticmaalayso sacab mugiisa camal kasoo qaad biyo markaa ku qasto biyuhu wax yaraa ku qasee markay biyaha cabaar oo ku yaalo oo aad dareento in briisk oo jilcay shiidaysaa kadib waxaa marinaysaa wejiga saabuun ala saabuunta haystaa ku dhaqaysaa markii cabaar oo yaalo oo kuu qalalo waxaa naqanayaan ku dhahay quruux caddaan oo waxaa kusoo baxayaan ku dhahay aan caadi ahayn oo bilaa kiimika eh soo barooweeya tijaawiya faa'iido uu leeyahay briiska waad ku faa'iidi doontaan sidoo kale isticmaalo oona joogteya saabuunta briiska aaday u fiicanta asxaawe qodobkeena xiga wuxuu yahay afagaado afagaado in badan soomaali haddaanahay waa naqaanaa intaan ka seenin hadday baran doontaa insha allah kheyr afagaado inta badan waxaa u isticmaalna waxa waaye inaan cunno iyo inaan cabno marka inta badan dadkeena ma fahansana afagaadhada waxaa la sameeyaa korka waa la marsadaa sidoo kale wejiguna waa la marsadaa afagaadho markaa wejiga aa mariso wii gudaheeda aad joogtayso maalin walba inaa afagaadho wejiga aa marsato waxaa kuu soo baxayaan ku dhaha midib qurux badan dhadhalaal aan caadi ahayn iyo abbaay waa sheekada kow dhaha wax badan aad ka faa'iidi doontaan haddii aad joogtayso afagaadhada insha allaha kheyr soo tijaawiya qodob walba qofkii oo heli kara ha tijaawiya asxaawe haddii aad heli karto afagaadho afagaadho marso haddii aad heli karto qajaar qajaarka marso haddii aad heli karto karooto karooto marso haddii aad briis heli karto haddii aad wax ale waxaa heli karto waa isticmaali kartaa maahan tobanka shay aan ka hadlay dhammaan inaad wejigaaga wada mariso shay ka mid ah waa isticmaali kartaa qodobkeena xiga waxaas yahay laba shay loo isticmaala asxaabe kow shaharkeedan waa isticmaali kartaa sidoo kale dhareerka ukuntan waa isticmaali kartaa kan cadka e kan cadka waxaa samaynaysaa markii qofka oo xoogo oo laablaab soo galaayo wuxuu samaynaa waa qasanaa wejigoo marinaa wuxuu ku daboolaa maxaa la dhaha xaanshadan maxaa la dhahaye ama hadduu haysto bacda khafiifta ee cuntada lagu xiro haddii oo haysanin wuxuu samayn karaa mandiilka ama iskalatiishu wuxuu haysto oo isticmaali karaa wejigoo ku dhajinaa hadhow cabaar markoo ku qalalo waa ka fiiqaa tan labaad oo shaharka shaharka ukunta wuxuu ku darsan karaa wax yar oo caana eh kadib wejigoo marinaa wuxuu naqanaan ku dhahay jaala jaala qurux baliij bilaa waxa waa kiimiki la-aan aadna u qurux badan xaadaad wejiga waxay naqanaya jaalay naqanee haddii aad joogtayso mar walbo dadka qaar waxay samaynayaan markii aroos camal ay aadayaan waxay marinayaan wejigay marsanayaan
هدوسي او نخلان دهوي دهوي قروح ما شاء الله تيدو كود دهالا مر والبا انا مر ستيت وكنت سيدو كالي قضب كان حيقا وحوية هاي اصحابي ملبكا ملبكا هذا وفي عيني هاي عنيس اهان وفي عيني هاي انا جيركا او استعماشن وفي عيني سيدو كالي تمهن وفي عيني سيدان هورا وقصو هادلي ملبكا وحتركي سملسو كوكر وداو بخل كيب سغاشن اي سغال حديثاً أهم ببخل كيو بخل سداس درت هذا ملبك هدي أدوجي قام مرسطه دول دولايل هدي أتقول هذا وجي واقع دولا وجي قاعد نحوك دجا خروج حوك دجا حات هذا وجي أتقول هذا هاي سدوا كلا قامها قوام مرسن كرتا جركا قدرن وام مرسن كرتا ملبك نو حواي وحيابها خروج يو محل ده أدي كده وجركا كده بدلايو أدي جو كيميكا أدن استعمالين ساس درت هذا ملبك هدي أتهيل كرتو وات مرسن كرتا هدي أتوكن تهيل كرتن أكون تا استعمالي كرتا شيء على شيء قاعد هلي كرتوا استعمالي كرتا هدي لو ذي شيء قاعد هلي كرتوا يلو جو كنت ها شهرك يوم ما لبكوا أسكو درسن كرتا قروح لادو يكوسي سيادة سا خضب كين حيجة وحاسية هاي هروتك انت بدن دتك مركي مرسدان وحا كسو بحو في من كاس دتك قارو حي أملاين عيان ان وجي غاق او هلاو آيو دتك ان اوغين ويجوجيان دتك كلانو وحي سميان ويكوالان مركي افيمينك اسكو اركتو اسلا مركي هجوجينين وحا وصخدي قده هاي وكو جرتا بنانك سو بحيسو هرودك وحتر بلانو ليا ساهور اوغو سو هاتلي وجيغن اادو اوغو في عاني هاي كوركا دن اادو اوغو في عاني هاي كود دالا اناد هرودك استعماشو اديغو استعمالي كرا هرودك وكونتا يو ملبكا سيدو كال اديغو استعمالي كرا هرودك يو وكونتا يو عانها سيدو كال وحدكو استعمالي كرتا هرودك يو اذاها سوبيجيسا iyo kunta wa isku darsan karta hadii saddexda shay aad isku heli kartid wajigaaga quruux uu ku naqana maasha allah bi kala naqaneysa soomaaliya soo dhawaada oo amsuube salmaan 10 keenay qodob meesha soo ku ikiyay wax walbo adiga aad haysta adigoo isticmaalaayo wax dhibaato ehna ma ku geysan doono waa wax aad ku faa'iido doonta aniga waxaan ku faa'iido mar walba waxaan jeclahay walaalahay soomaaliyeed inay ku faa'iidan waa amsuube salmaan waxaan ilaahay soo dhawaada meel walba joogtiin سبسكرايب كن يا ليغو إلوغن إينا شير قراي أصحابتين كلا لوداغا وحوا إيغا فائد دونتان حبيراتين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.